warbixin oo aan ka wado qawaarijtii galabtay ayaan rabaa inaan la wadaago ummadda soomaaliyeed meesha la yidhaahdo galgaduud iyo mudug. warbixintan kuu sheegi doona galabtay labadaas dhagood iyo dalooli, labadaas dhagoodna wax ku maqal warkan ku sheegayana war aan iska soo sheegay oo si sahal aan u soo iraha u qaadan. fadlan waa kaa codsanayaa si gooniya caawa hadalkan u fiirsa aan ku leeyahay. wuu dhici doonaa ama ilaahay wuu baajin doonaa, ilaahay awooddiisa wuu ku baaqan karaa, laakiin sida hadda aniga warbixinta aan ku helay mid baaqanaya ma ahan, ama qawaarij waa ku dhammaanaysaa ama ayadaa talisiya u dhammaynaysa. warkayga caawa meel ku qoro, meel fiican ku qoro, adigana waxaa awooddaa inaad ciidanka gaarsiisid. aniga dadka shacabka soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ciidanka gaarsiiyaan, maadaama wiilashanadii ay yihiin nimanka dhaxanta noo jooga oo noo dhimanaya, oo dowlad walbo soomaaliyeed kuwa ay dhaxasha u leeyihiin ay tahay, oo noo dhimanaya oo noo rafaada. lacagtaa aragto ugu yar lacagaha la qaato oo $200 qaata, xabadna ay wadnaha uga dhacaysa, madax uga dhacaysa, ku curyaamayo ilmihiisa maaragta ay baahan yihiin, oo duurkana nagu jiro, dhulkanagina xoreynaya. laga yaaba ninkaas inuu gaari leeyahay, laga yaaba inuu nolol fiican maaragtay kasoo tagtay qaarkood, laga yaabaa inuu guri dhistay, laga yaabaa inuu horay wax u tabcaday, laakiin u horay naftiisa. laga yaabaa inay kuwa jaamacada kasoo baxeen oo xirfaday ku shaqaystaan ay leeyihiin, laakiin naftooda u horay inay ka bixiyaan qawaarijta dhulka ay ku dhuumaalaysanayso ummadda soomaaliyeed ka dhexeey. soo dhawaada meesha la yidhaahdo galgaduud mudug waa laga soo guuray, bal hadalkay galabta u fiirsada meesha mudug la yidhaahdo maalo dhawood markay tageen oo hambaalaynayeen oo wasil iyo camaare iyo bacad weynaya aan ka ag sheegay, iyo meesha la yidhaahdo iyo dhankaas hareer dheer iyo meesha la yidhaahdo rasaasay nimanku la degaayeen, waxay kala soo degeen meel faax la igu sheegay iyo meel hobyo u dhow, laba meelood ay kala soo degeen, meelna afar doomada kale wax kala degeen, meelna lama doomada wax kala degeen. rasaastii ayaa ka ahaa iyo kiimikada, weliba kiimika ku jirtaa ay la degeen, waa la soo qaaday, wax alla wixii jeexjeex ku jiray, wax alla wixii mudug ku jiray waardiyaala laga tegey. waxaa cidlaa caawa kuu caddaynaya ilaa iyo caad aana dhihin ilaa camaaro, ilaa iyo waxaa cidla ah meeshaa la yidhaha caws weyne ku geey, intaas waardiyaal keliya joog. waa kuu xaqiijinaya caawa boqolkiiba boqol, caws weyne korkiisa waxaa la isugu geeyey, hadday oday ahayd, hadday dhallinyaro ahayd, hadday gabdha qurya qaaday ay ahayd, halkaasaa nimanka la isugu geeyey. xoolihii duduble iyo xoolihii murursade iyo xoolihii ii sheeg nimankaa la yidhaha wacaysle xoogaa lagu soo watay, arigii geelii wixii dhammaa hilbaa halkaas ugu qalan, way tashanayaan, waxay ku tashanayaan. mid baad iga qoraysiin qawaarij, hadday tan ku guuldaraysato mudug iyo galgaduud way ka baxaysaa, hadday dagaalkan ee abaabulaysa ay ku guuldaraysato mudug iyo galgaduud way ka baxaysaa, hadday ku guulaysatana waxay afjari doonaan talisiyo dhan ay afjari doonaan. anigu iskama soo hadlo, warbixin rasmi aan kuu keenaa boqolkiiba boqola. wallaahi sida la ii sheegay nimankaas cadadkooda iyo dadka dhallinyara ee wala dagaal gelin jireen, dadka da'daha odayaasha ay isku keeneen tirsi badan oo aana ku malaynayn meeshaan la yidhaha mudug iyo galgaduudaa la isugu keena. waxaa xaqiijinayaa mar labaad meesha mudug la yidhaha in lasoo cidlaysiiyo waardiyaal looga soo tegay oo wax jooga caawa aan la arag. gaadiidkii aa weydiinaysaa marka meesha ku qarsadeen, gaadiidkii waardiyaala looga soo tago wuxuuna ku jiraa dhulkan mudugu ku jiraa hawdkeeda iyo buuraleydu ku jiraa, waana la qaybshay gaadiidkaas. nimankan baabuur yar oo waxay wataan waraadiyo camala oo lagu daldalaya dadka ay wataan, oo hadba dhinac looga keerayo hameenkii keliya socda maalintiina geeda la hoos geliyo, ay wataan ciidan cadad badan oo badan, ilaahay subxaanahu watacaala ha og intay yihiin, bini aadanna waa ii soo sheegay, laakiin loo qalayo shalay iyo daraadba loo qalayo, boqol neef oo ariya meel lagu qalay iyo shan neef oo geela meel lagu qalay, inta cunaysa waa taqaanin. weliba nimanku dhowr maalmood ay ku kala maadan jireene hal meel isugu imaanayaan ku tashanayaan. waxaa la igu sheegay dhallinyara awal la arki jiray buraashadley la yidhaha jamhada ah, odayaal duqduqoobay oo caagada shan liitaraa wata, waxaan ahayn meesha ma socdaana la igu yiri, duqduqoobay oo laga keenay dhankaas dagaalka ay ka wadaan dhankan hiiraan oo ay ka bilaabeen. ujeedkiisana waxaa la igu sheegay inay wada furanayaan oo rag xagga kasoo gudbaya wada loosoo furayo oo jilib culusa oo soo gudbi lahaa wadooyinkii laga xiray oo dagaal looga xiray gorgoryo ay ka xireen, oo wadadaas micnaha
naashiheed ay aad u dhibtay ay maaragtay ii sheegay dadkuna ii sheegeen dagaalka marka meeshuu ku wajahan yahay aan weydiiyey qofka warbixintaana siinayay wuxuu yidhi laba masale mid noqon kartaa ciidankan shabeellada hoose kasoo socdo galgaduud soo galay inay ku socdaan oo meel afjarayaan iyo inay waddadan furanayaan oo ciidankaasi ayagu isku mar ay ku dhufan doonaan kuwa gorgor iyo niman ilaala qaran la igu sheego meel dhexe jooga aaggaas hiiraan jooga inay ku dhufan doonaan hal mara oo waddo furan doonaan iyo in ay ciidamadan afjari doonaan labadaas mid waayaa la yidhi ha la iska jiro aniga xilguntadaa idiimaana qarin qawaarishta waa idiin soo gudbiyey si xalaalaan kugu soo gudbiyey caawey ha la iska jiro nimankaas iyo mabri iyo saa dambe iyo saakuun iyo maalmahan arayay qalanayaan waa ka shaqaysan kartaa diyaaraddu way aadi kartaa caws weyne aaggiisa weeye warbixinada way heli karaan sirdoon ay dowladdu leedahay nimankaas habeenkii isku yimaadaan tashi aan inaba caadi ahayna wadaan baabuur qaraxyaaha meesha ku jirtaa la weliba